gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha uu isugu yimaada maamulka gobolka banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka banaadir shirkan waxaa toddobaadkan ka soo qayb galay taliska qaybta guud gobolka banaadir oo uu horkacayay taliyaha qaybta guud gobolka banaadir ee ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeye guute saadiq cumar xasan kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyayaasha saldhigyada gobolka banaadir iyo taliye qaybeedyada ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ee magaalada muqdisho kulanka inta uu socday waxaa aad looga hadlay dardargelinta amniga caasimadda magaalada muqdisho howlaha nadaafadda iyo sidoo kale barnaamijka wacyigelinta ka hortagga cudurka halista ee COVID-19 duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa ku ammaanay ciidamada amniga sida ay u dardargeliyeen ama ay u sugeen sugidda amniga magaalada muqdisho oo guulo muhiima laga gaaray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu si gaara gudoomiyaha gobolka banaadir ciidanka amniga uga mahadceliyey sida ay shacabka soomaaliyeed amnigooda u xaqiijiyeen bishii barakeysnayd ee ramadaan ayan kasoo gudubnay kulanka intuu socday waxaa sidoo kale laga dooday dardargelinta howlaha kala duwan ee lagu xaqiijinaya nadaafadda magaalada muqdisho waxa uu gudoomiyaha gobolka banaadir faray maamulada degmooyinka iyo howlwadeenada dowladda hoose xamar in ay si gaar ah ula shaqeeyaan saraakiisha ciidamada ammaanka si looga hortago waxyaabaha qarxa ee la filan karo in lasoo dhigo goobaha qashinka lasoo dhigo kulanka oo dhowr saac qaatay ayaa gudoomiyaha gobolka banaadir iyo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxay aad uga doodeen dardargelinta waxyaabihii aan qabsoomin sidii loo xaqiijin lahaa qabsoomidooda kulanka intuu socday gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa uu faray maamulada degmooyinka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka in ay si xoogan u wada shaqeeyaan isla markaana ay si hufan ugu khidmeeyaan shacabka soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka banaadir waxaa toddobaadkan loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin ee dardargelinta amniga iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka banaadir booliskiisa iyo dhammaan taliyaasha saldhigyada runtii waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka ugu mahadceliyey shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen ee bishii ramadaan aynu soo dhaafnay iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaalada caasimadda ee muqdisho sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda iyadoo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadka shacabka ah ay qashinka dhigayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyin halkaasi ay ka qarxaan maamulka gobolka banaadir uu dhowaan soo saari doono awaamir ku salaysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka wadooyinka nadaafaddana runtii la dardargelin doono iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay maadaama muddooyinka u dambeeyey lala daala dhacayay coronaviruska ilaa iyo haddana aan ku xamdinayno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose xamar taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha ee dib u dhis loogu sameyn lahaa haddii ay noqon lahayd wadooyinka iyo goobaha kale ee danta guud nuur saciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed aqalka dowladda hoose xamar magaalada muqdisho